Então, você foi o senhor do senhor do الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديم رجي جه الرئي بعد وجه الله مهمة إيو قيمة وكل كلية هاي أنا وحنا كده رأي وحوية مركز الله الله يوم يرشق عيتها الله أما قوم شق عيتها الله حيابا وقيم يبسا وحكم بداين شغال الله يسقيم ايو برفومنس ابرايسل ايا الله يرادا سي قوبتو شغال الله قيم ايو ان قوبتو شغال الله قيم ايو لابد دينا عبا ويكاي منايس وحانا يكود حرانتا هاي نيوچر كا انستيوشن كاش لغا شقين ايا سيدو قاب بسميت كيسا شقو وو بسي صالحان وعيقا كجرا وزارة دورفافيتا دقن كي وعيقا جلتو قودهان wuxuu ahaa mid ka duwan waayadii dambe wacyiga ka jira wasaaradaha kale ee dalkeena ka jira marka loo eego taariikhaha badan ka soo hadashay marka loo eego shaqada aynu qaranka u hayno ee ah TV-gii qaranka aynu mas'uul ka nahay idaacaddii qaranka aynu mas'uul ka nahay iyo journal-kii iyo warbaahintii kale qaranku gaar u lahaa oo aynu mas'uul ka nahay marka loo eego taas way ka keensanaysaa marka isqiimeynta la isqiimeynayo marka la joogo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta inay ka duwanaato kuwa kale waxa laga yaabaa wasaaradaha kale in wasiirradu kulankan oo kale ay qabanqaabiyaan oo ku qiimeeyaan shaqaalaha laftiisa wixii ay qabteen laakiin wasaaradahan waxaanu kaga duwannahay kulankan oo kale in shaqaalihii laftoodu iyagoo aan wax la tashiyo markay hawshan sameynayaan aan kala yeelan maamulkii sare madaxweynaha qaranka uu soo magacaabay wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda wasiirku xigeenka iyo agaasimaha guud intay gaari soo arkaan inay dhaahdaan wacyigii nololeed ee ku soo shaqeynaynay ama environment-kii shaqada ka jiray wasaaraddu maxay iska bedelay muddadii maamulka cusubiinooyin taas waa ta keentay maanta aan isleeyahay inay halkan nala ku soo casuumo annagoo war maqabto ah la yidhaahdo halka waxay ku sugeeyeen shaqaalihii wasaaradda warfaafinta oo ay hoggaaminayso waaxdii raadi hargeysa iyadoo la doonayo lagaga wada hadlayo in la qiimeeyo maxay iska bedelay shaqadii raadiyo hargeysa ay u haysay qaranka muddadii mas-uuliyiinta cusub ay xilka hayeen ma soo koobi karayo ammaanta intaa leegaad ay jirisay run ahaantii waxaan u qaadanaynaa waxa weeye halkan ammaantii hore waan idinka sheegnay aan xilka la wareegeynay inaan idin cadaalad samayn doono waxa kaloo halkan aan si dhaqsa ballanqaadka u fulinayno halkii anagoo kaga duulaya dardaarankii agaasimaha waaxid uu xasan maxamed iisu halka ka sheegaya ahaa ee uu noogu mahmahay wadooyinka tiida laga dhigi jiray ee dowladaha hoose in wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mas-uuliyiinta sare inay maamulaan inay ku filan tahay bajetka qaranka uu qoondeeyey wasaaraddu inay shaqadeeda ku gudato sabab marka aynu uga cabanay in barnaamijyadii aynu qaranka mas-uulka uga ahayn dhaqaale ahaan u socon waayaan iyadoo qoondadii qaranka ee madaxweynaha qaranka uu qoondeeyey inaynu shaqada ku qabanno ay miisaaniyaddu inoogu jirto waa ceeb arrinkaasi dhicina mash waxaa xusud mudan oo halkan aan jeclay inaan ka sheego oo war wanaagsanah oon aada iyo aada mahad ballaaran ugu celinayno madaxweynaha qaranka iyo guddi kaloo golaha wasiirada soo jeedintooda iyagana ay ka timi inaanu insha allahu 2020-ka in raadiyo hargeysa dalka oo dhan lagu gaarsiin doono nidaam FM-yada waxaa bishaare ah in bajetka dowladda la ansixin doono arrinkaasi priority uu yahay waayo qaranku waxaynu u haynaa shaqo aada weyn waxaynu mas-uul uga nahay waa ku raacsanahay maxamed siciid inaynaan qaranka laamiyana u dhisaynin wadooyina u dhisaynin laakiin laynaga doonayo inaynu dowladda iyo dadkeennaba u diyaarino sidii laamiyada iyo wadooyinkaba loo dhisi lahaa iyo baahiyaha kale dadkeennu qabaan qaranku wuxuu inooga baahan yahay wixii dadkeennu ay daawan lahaayeen ee manfac leh ee wacyigelintii iyo wadaniyadii iyo barnaamijyadiida loo baahnaa waxaa kaloo baahi weyn qaranku u qaba oo aynu monoboli ku haysanaa maalintii horena waan idiin sheegay dhagaha dadka dhagahooda inagu baa la hadalla cid kaloo inagula tartamaysa ma jirto dalkana raadiyo hargeysa kuraka jira waxaa soo raaca labada idaacadooda BBC-da iyo VOA-da iyagana inagaa hoosgaraynay oo markaynu u baahanno haddayn isku garan weyno raadiyo hargeysa qurayn oran inaa dadka dhegaysta kuwaana inaga ogolaanshaheena inu kula joogaan waxaanay sii daayaan waxaanu raalli ka nahay bay dadkeennu sii daayaan qodobka kale aan u noqonayaa waxa weeye iyaduna fursad ah oo wasiirka wasaaraddan mahad ballaadhan ugu celinaynaa wasaarad ahaan
wasaaradda xarunta ugu weyn ee dalka ku leedahay waa xarunta aanu maanta joognay ee headquarter-kii wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo TV-gii ay ku yaalaan iyo raadiyihiiba. Insha Allah xafiiskii ugu horeeyayna barbareen uu ka dhisnay waa ogeydeen. Waxa qorshuhu yahay isagana miisaaniyadeena ugu jira, maadaama wasaaradda tayada iyo awoodda intaa lagla aynu nahay inaynu lixda gobole waaweyn ee kale inaynu xafiisyadii wasaaradda ka dhisan doono iyagana sanadka soo socda haddii ilaahay raado. Taasina waa bishaaro kale. Qodobka ugu dambeeya, Mukhtaar, waa ku raacsanahay si kalaan u yaro dhigayayo xilalka la soo doonan maayo. Waxa leeyahay waa fursad aad u weyn markaad xag siyaasiya iyo xagga bulshada aad ku soo beeraysaba laga eego inaad mas-uul ka noqoto madaxweynaha qaranka kugu garto inaad mas-uul ka noqoto wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Fursadaasi waa fursad aad u weyn oo qof kasta oo siyaasi iyo reer Soomaaliland jooga aad iyo aad u anfacaysa. Marka loo xagga siyaasadda marka loo eegana, dalkeena awoodda ay warbaahintu leedahay waad ogtihiin. Ninka halkan la keenaa muddo kooban, hadduu shaqada saxda qabto, wuxuu ka mid noqonayaa dadka figureska dalka ugu caansan. Wasaarad kale arrinkaa lagama helo. Wasaaradda warbaahinta dhaqanka iyo wacyigelinta leh. Waxaa kaloo qofka halkan la keenaa uu fursad u helayaa inuu hoggaanka ka qayb galo waxa dadkiisa iyo dalkiisa loo sheegayo iyo jihada dalkiisa u dhaqaaqayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa agaasimo waaxeedka Xasan Maxamed Yuusuf. Run ahaantii xafiiska markuu u yimi wuu igu qancin kari waayey inaan shirkan imaado. Mukhtaar isagu wuu baxsan gaaray, laakiin anigu xafiiskan hoos dhigan gaaray. Sidee suuragal u tahay in shaqaalihii intay noo yaraan ilaahan way mahadsantihi baan ku ori. Waqti badan bay ka qaadatay inuu igu qanciyo, laakiin tii uu sheegayey bay noqotayo. War war noomahay sida arrinkan inagu naga yimi waadna arki doontaan. Aad iyo aad baad u qiimo badan tahayin. Waxa weeyaan man laa yashkuru naasa laa yashkuru llah waa waajib weeye. Anagana waxay noo tahay idinkuna waa dhaabadayseenoo de hadalkiina iyo arrinkiina calaamad baa ku dhigateen, sumad baa ku dhigateen. Anaguna insha allahu sumad waxaanu ku dhigan doonaa mudaxilaadka aanu xilka hayno. Wax iska suuragala anigu dardaaranka ugu weynaan idisiinaya waxa weeye sidii Xasan Maxamed Yuusuf sheegay, halkan 20 wasiir baa soo maray. Waxa laga yaabaa dhiijiyaduna inay ka badan yihiin bay inta soo martay iyaguna. Waxa laga yaabaa wasiir kuxigeenada iyo wasiir dowlayaasha soo mareeray inay kasii badan yihiin halkan cidda u hadhaysa idinka wey. Marka waana uga lixa jeclo badan tahay mas-uuliyiin kasta oo madaxweynaha qaranku goobtan keena. Waxa xaqiiqa inay dhaafi doonaan Soomaa horshafal ay ku bixi doonaan cidda u hadhaysa waa idinka. Idinka la rabaa idinka u naseexaynaya haddaad aragtaan xataa mas-uuliyiintu khaladaad ka dhacayo in qaab asluubeysan loo gudbiyo la yidhaahdo wasiir waxa ka haboon in sidaa hawsha loo qabto. Waxaa kaloo ina bishaarooyinka aan ku darayo kamid ah dhismahan inagu qabiyoobay wasaaraddeena ku yaala insha allahu agaasimaha guud baan iminka kala hadlayay. Hawshiisi way dhammaatay, shirkadii gacanta ku haysay. Waxaan rajaynaynaa sanadku intaanu dhammaanayna dhismihiisi dib loo bilaabo, dowladduna qarashkiisi way sii daynaysa. Ugu dambeyn, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Mahad ballaaran baan idin kicinaya sidaa noo qiimeyseen. Waxaase inoo ballana waxa weeye oo ilaahay agtiisana qiimeyn ooga taraya inaanu shaqada iyo mas-uuliyadda qaranka aynu hayno inaynu ilaahay kaga baqano. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaan kulay aweera ma abaalmarin xusuus oo noogu talagalay mas-uuliyiinta ayaa wuxuu ahaa inaanu xitaa lacagta annaga iska bixinay cid naga bixisa ma jirto. Wasiir ku-xigeenka Naasir agaasimaha guud